بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلتوي. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hulah Somali TV, subscribe please. Oh, saxiibtay farxi waxay tiri nahayde shaqo jira isbuuc aan moobaantay kadib way fariisatay. Anigana waxa la yiraahdaa Faadumo. Anigi saxiibtay farxi isku college ahayn muddo shaqo raadinay laakiin shaqo ma aan helin oo iska rafaadsanahay inta badan. Marka waalidiinteydana ma noolo, shiid shiida iska jira. Ilaa markiis maalintii dambe waxaa soo aadnay meel shaqo nalogu tilmaamay, wuxuuna ahaa gurigan warshad inay tahayna waa u maleynaa, laakiin dadka qaar waxay yiraahdaan guri waaye. Bis markaa meesha soo gaarna waxaaba aragnaba ninkii guriga lahaa iyo laba nin oo kale. Marka way fariisteen, anakan waxaa nalagu yiri sii fariista, wax walbo idin diyaarnaana. Aniga marka waxaa isdhahay lacagteeda u horeysa markaa qaato maxaan ku samayn doonaa talo cabeer. Kadib gaari xamuula imaaday. Markii dambe gaariga xamuulka waxaa kasoo dhexbaxay nin basayuulo weyn. Markaasuuna yiri shaqadiina waxay tahay boksiyadaas inaan soo bixisaan, kadib aa meeshaas ku rasteysaan ama bangeesaan. Bis waxaa bilownay shaqadii, haddaba 400 oo boksi ahaayeen, waa daalnay culayska. Haddana saaxiibtay waxa dhidid ka daadanaya haddaa aragtay waa yaabaysaa. Anigana markaa waxaan ku yiri nahayde ma daashi farxiyoy, maya saaxiib caadiya iska ahay, dhib malaa, waa shaqo, lacag waa u baahanahay sooma, haddaad daasho dhib malaa saaxiib. Ilaa markiis gabadhan farxiyo la dhahayo wii daashay waxay samaysay garan. Anigana waxaan ku yiri dhib malaa haddaa dhammaynayna. Ilaa markiis sidaa u gureynay boksiyadan gabadhan hal xabaa ka dhacay, wuuna dilaacay, wax caddaa kasoo daatay. Wiilka wuxuu yiri waxaas cad maxaa waaye, wah kokain miya talow. Anigana waxaa isiri kuwan dambiilayaalay rabaan inay naga dhigaan sababtoo ah daroogiiba iibinayaanba saaxiibay, wah anagoo wada hadlayno ninkii imaada. Markaasuu yiri waryaada maxaalata taagantiin, shaqadiin ma qabsataan, wah alaabtiida ma halayseen. Ninkii noo soo dhawaaday markaasuu nagu yiri waryaa shaqo ma rabtiin miya, ka baxa meesha. Bis kori hoose u fiiri inuu xabad wato waxa ma wadan. Markaasuu arkay inay wax daateen wuxuu yiri alaabtiida daadiseen sooma, yaasaan yeela hadda shaqadan ka boriye. Wariyaa aniga xoolayga inaad ku dhidhishaan waa idin keena meeshan, waxaydan dhalacune hadda idin tumaaya dhammaantii. Anigana waxaa isiri way idin dhammaatay, meeshii u dambeysa waaye, haddii aad sii taagnaataan waa liin dilaaya, soo ordaa. Oo soo wada orodna dhammaanteen, wiilasha xitaa way soo ordeen. Marka lacagtoodana waa yar tahay, shaqadoodana waa badan tahay, midda kale lacag yar xabsi uma geli karno. Dhammaanteen waa soo wada orodnay. Gabadhan saaxiibtay marka way qaylinaa ma ordi karee, dulqaado. Nahayde Faadumo way orod badanidaa saaxiibey, shabeel ma tahay mise faras, anigu waa daale ma ordi karo intaan ka badan. Ha ninkaana maxaa kaa galo noo soo ciirsanay, gabadhaana daal fara badana ka muuqday. Saaxiib intaan ka badan ma ordi karo ifaan, naa soo orod maandho cadiye, ninkan wuu kuu soo dhowyo ku dili doonaay. Ada cabaar kadib gabadha qayladeeda maqlay, madaxa lagu dhuftay. Mar haddaba nasiib xumo saaxiibtii waa la qabsaday, farxiyo si xun baa loo jiiday. Faadumo iga soo gaar saaxiib, aniga ku soo dhow. Ninkaana markuu arkay inaan soo socdo gabadhi buu sii daayay, laakiin wuxuu yiri waa idin jarjaraya labadiina, hantideyda ku dheelaysiin sooma, saaxiibtaana haddaa imaada cashira u dhigaya. Ilaa amarkiis ninkan dhalbaaxo igu dhuftay, dhagaa xanuunay, kadib waa soo toosay. Anigana jili baa u geliyay, qabsoo maandhoce ku dhalacun isagoo ku hayo. Aa soo orday saaxiibteena oo soo badbaadiyey. Maalintaa waxaa naga raacay dhagtaaweyni noqotay walaal. Aniga yaraantaydi waxaan jeclaa inaan guursado, haddaba magacayga waxaa la yiraahdaa Somayo. Inta badan waxaan ku riyoon jiray riyada anigoo guursanaya meel cid la joogo. Familkayga xataa way la yaabeen. Gabadha walaashii weyn waxay tiri nawaawaalantahay Michelle la yiraahdaa,
adi dhowr bilood kadib waxa isbaranahanad jacayl isu qaadnay markaa waxaa go'aansanay labo bil kadib inaan isguursano waxaan ku yiri meel cidla isku guursanayna wax imaanaya male arooskeenna asagana wuu igu raacay haddaba qof walbo ee waa u sheegay arooska kasoo qayb galaan dhahay laakiin familkayga leh cid kale uma ilaa amarkiis wax walbo iska wanaagsanaayeen xilliga arooskayga soo dhowaa bis gabadhii walaashay marka mishel waxay tiri na arooskaada kama soo qayb gala haddaana caruurtayda la imaanin waa u gahay caruurtayda waa nacabtaa adiga marka wiili gabari haysataa mishel walaasheed ka weyn waa marka gabadan kalena waxay tiri sumay ani arooskayga uma baahni dad kale xataa ciyaalkaada way waala gabadhan way oynay saaxiibkeed marka hanad wuxuu ku yiri isdeji wax walba wa xalina inaad gacaliso ee caada iska dhig tiyaa soo gashay mishel na mandhocad mandhocaddu dhashe arooseed gelaysidna male anigaa kaa weyn ninkaana waa bixinayaaba ha haddaana ku dilaya marka inta badan walaashay mishel waxaa waaya qamri cab micnaha zaa'iday u cabtaa qamrada bis hal habeen ayadoo jiiftaan ka faa'iidaystay qamradii cabaysaa waxaa ugu darasun naima taqaanid aqoon ay igu kaa dhiman anigaa xafladeeda sidaasaan u qabsaday waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabi layga saara holac somali t v subscribe leh sheekadan waxay igu dhacday maraa yaraa wey walaalkeena laacib kubadda dheeluu ahaa magaciisa waxaa la yiraahdaa shon ugu dambeen maalintii dambe meeshuu banooniga ku dheelaayay garoonkii dad badana kasoo qayb galay aniga sidaa u daawanayay waa ku xajisay waxaa go'aansaday inaan meelahaas ku soo dheelo wiil yaroo waxaa arkay xabad wato oo spiderman anigana spidermanka aada u xiiseeyaa ha yariso iyo raseta warniyo waxaan marunbaa ah haysatid ha waarune mid kalaan haystaa gaariga uu igu jiraa nakiyan balan kusoo siiye gaarigaa usoo raacay koruu fuule marka aabbihiisana ku jira gaariga ugu dambeen wiilka uu iga cabsi waa aniga naxdin war maxaa iga cabsiinaysaa gacantayda soo qabsoo igu yiri aabbahayaa iigu cab war yaa cabdiyow aabba ku aawe wiilkii uu i kala tuuray gaarigiina uu orda aabbahay ayii soo orday laabtoo igeliyey meeshiina waan ka soo tagnay ka waran bal maalintaas aabbahay hadduu ii wicilahayn saacaddan maxaa igu dhici lahaa waa liaaf duuban lahaa haddaba waalid walba waxaa u sheegayaa caruurtiina inaad ka taxadirtaan meelay maraayaan meel u socdaan inaad ogaataan waana qiso xanuun badan oo dhacday gaarigaa madowna ciyaalkaa lagu afduubtaalay God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my